madaxweynaha cusubee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliland isagoo ugu baaqay inay istaajiyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu uga mahadceliyay shacabka Soomaaliland sidii ay ugu codeeyeen, isagoo sheegay in guud ahaanba taageerayaasha xisbiyada kala duwani ay u siman yihiin madaxweynaha cusubee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeynba madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlay waxa uu yidhi: maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga Soomaaliland. Soomaaliland maanta tallaabo horumar ayay qaaday dhinaca siyaasadda nabadgelyada. Soomaaliland oo dhan maanta waxay ku guuleystay hawl culus oo aanay dalalka la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaale badan badankoodu aanay gaarin. Taana awood aanu leenahay horta kadhaa ray kumaynaan gaarinay, Ilaahay mahadiyuu ku gaaray kaalmada Ilaahay. Cid kaloo inoogu abaal sheegi kartaana ma jirto. Galada Ilaahayna siiyey kolka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa shacabiga Soomaaliland meel ay joogaanba. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi kulmiye iyo wadan iyo oo dhammaan taageerayaashooda iyo madaxdooduba si laxa jeclo leh, wadaninimo leh, nabadgelyo leh, mustaqbal dhowrid leh ay u tartameen oo ay hawlgaleen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyn ku dhacay iyaga iyo shaqaalahoodaba. Iyagana waynu mahadnaqaynaa hawl aan qiyaas karin baa ku dhacay iyo bare shaqo ah. Iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Soomaaliland oo runtii inoo suurtageliyey dal jira, xuduudiisa daafaca, gudihiisa kala nabad gala, tartanka intaa la galana iyaga oo naftooda horeyaala oo xaasaskooda iyo carruurtooda aan danayn ee ta qaranka ka horreysiya, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa saaxiibada Soomaaliland ee caalamiga ah, ee dowlada leh, ee leh haddii la ururka leh, dhammaantood taageerada ay na siiyeen, ee aqoon leh, ee waana leh, ee dhaqaale lehna waynu ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii waxaan u mahadnaqaynaa baaxda warbaahinta Soomaaliland saxaafadda oo intii ururaha socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayay oo la hawlgala shacbiga warar sugan iyo qarannimo ilaalinayayna. Waxuu yidhi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha cusubee jamhuuriyadda Soomaaliland wax laga weydiiyey habka uu soo dhiisi doono golihiisa wasiirada, isla markaasna uu ku soo afmeeri doono khilaafka xisbiga Wadani uu ka muujiyey natiijada doorashada Soomaaliland. Mar kale madaxweynuhu waxa uu yidhi xisbi gaari ma guuleysan, saddexda xisbi bay guuleysteen, Soomaaliland baa guuleystay. Maanta ma nihin annaga iyo idinka. Haddii xisbi waxba diidan yahay waa doonaynaa walaaltinimadiisa. Soomaaliland la'aantood horumar mayso. Haddaynu kala tirsano cadowgeena badanaya, walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed, gacan walaaltinimo iyo waxaynu seen u dhamaysan jirtay aan dhamaysano ayaynu u baaqaynaa oo ugu diyaar garoobayna. Dee hadal waliba maalin buli ta wasiirada waxay ga yimi haddaa la arkay markaasaad faallayn doonta. Haddii aan la yidhaahdo halka dee iminka saxaafada ka wada hadlayna marka wax soo dhisaad aragto ayunbaada ma bog oran ama waa naf male taa waktigaa taa la yidhaahdo korintana dhammaanteen waynu ka daalanay. Waxaad ugu soo ducaysaa inaanan ummadu korin keenin annaga imkaniyadeedana kuma jirto. Saa darasada waa darasanaya in doorasho waqtigeeda lagu waxa uu yidhi waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, magaalada Hargeysa.